ardayda geeska afrika inay tartanka xagga hore ka galaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi markii uu dhameeyay daahfurka imtixaanka shahaadiga ee qaranka jamhuuriyadda somaliland waxa uu fursad qiimo badan siiyey warbaahinta dalka ka hawlgasha kuwaasoo su-aalo ku tacalluqa xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda nabadgelyada horumarka iyo wadajirka bulshada xambaarsan ay u soo bandhigeen warbaahintii halkaa ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa si hufan oo cilmiyeysan oo qoto dheer uga jawaab celiyey weydiimaha uga yimid saxufiyiinta sidana way ahayd reer baran iyo reer dhahar iyo reer lascaarood adiga somaliland uu kaaga dhex jecla badiy iyagaana dhisaaya iyagaana sii socda dalkooda waanu ku ixtiraamanaynaa waanu ku garabgelaynaa puntlandna colmanihin soomaaliya iyagaynu jaar ka nahay wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano beelaha somaliland way shiri karaa beel wal oo somaliland wanaag bay ka talisaa waxmaanta somaliland kama taliso laba beelood saddex beelood beelihii shiraya xor bay u yihiin suldaankuna waa suldaan reer caalabti reerkiisa cid doonu la shirin karaa mabda'i doonaan bay qaadan karaan madaxweyne mucaarad ku noqon karaan waa xor bay u yihin wataa lama garaayo laakiin buur madow iyo intaa garta waxa laga rabaa nabadda gobolka saraa gaar ahaan ceelafoy xan badan baa jirta suldaan iyo boqormaha kii nabadgelyay darada lagu xanto kii la ydhahaa isagaa fidmada wada maaha dadku suldaanka u yahay laba sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeye isna telefoon buu ku wada waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo waa runtaa maxaa tahaajiranta intaa waa ku canantay waxaan ugu canantana waxa qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay khaladkaas waxaa markii ay salaadiintii faraha badda ee somaliland ku shireen guriga suldaan barre ku rabe oo dad caqli xumey intay u tiriyeen layidhi ciidanku awarore taangiya la soo dhaqaajiyay taangigana ninkii tegey baqoladiwatwaxagee ku socotaa meel waalale maxamedna intaan ugu tegay hal gurigiisa ayaan intaa ayinka badana koodmidiyana ka hel waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhowaaya isaga qaban lahaa maanta adigu ma cid baa wareegaad iga qabanaysa